marka waxaan arkay gaari ina tareeyo meesha si socdo iyo gaariga markuu dhaafay aan arkay gaariyo oo kor u biibay aan arkayba. Waa dhacdo kale iyo maalin kale oo murugo leh. Duleedka Muqdisho ayaa laga diiwaangeliyey dhacdo aad u xanuun badan kadib markii miin ay la kacday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Caruur ayaa la la'yahay waalidiintooda, waalidiin ayaa iyagana waxay la'yihiin caruurtooda. Meydadka dad xubnahooda kala googo'ay ayaa loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Sideed ruux waaye Kaltuuma Jeele, Abdikhaadir Yuusuf, Faacumureey, Maynuun, Xaliim Aadan, Madiina Shariifo, Nasaraay, Xaabaluul, Faacumureey, Sideed Shariifo, Shariifo Nuur, Sagaal ruuxa baasagnaa eelkeeyi ah. lama ruux dhaawac lee lahaayaay malaha inta kale waxa u socdeen tacsiin madiina u socdeen balowaa kimirey agtiise kowdii duhurnimo oo qadar daqiiqadaha ay la socdaan markii laga soo baxay salaada jimcaha ayaa qarax miino waxa uu haleelay gaari caasi ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah kuwaasi oo tiro ahaan lagu qiyaasay ku dhawaad 20 ruux. Dadkii saarnaa gaariga ayaa waxa ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ayaa inoo sheegay in goobta laga qaaday ilaa 8 ruux oo mayd ah, halka dhaawacyada oo gaarayay tiro ka badan 10 loo daabulay isbitaalada, waxaana la soo gaarsiiyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala deegaanka ceelasha biyaha oo lagu magacaabo Zamzam. Meeshaan marayay gaariga meesha u taagnaa inaan macnaha oo magaalada aan soo aadan rabay. Markii waxaan arkay gaari ina tareeyo meesha si socdo iyo gaariga markuu dhaafay aan arkay gaariyo oo kor u biibay aan arkayba oo uuro madow ah. Umadiyo markaasi tii macnaha oo wada wafaniinaysa iyo markaan aragnay dadka ugu soo horreeyo meesha dadka u gurmado macnaha oo dadkii wax ka qaad qaado aan ka mid noqday Ilaahayna waafajiyey. Marka niyo waxaas wax la soo koobi kar maaha, umad badanaa meesha ku baaba'day, dad badanaa ku dhinteen, dadaa isla markii nafta oo macnaha dhulka la teginba oo macnaha isla markii waaba nafta waa waayeen. marka ilaahay ha u naxariistaan dhihi karnaa waxaas wax macnaha haddeer waa waxaan la yaabnay naqatay waa waxaan macnaha ilaahay naxariistaan oo keenaa dhihi karnaa ilaahay naxariis weydiisan karnaa. Waxay ahayd markii Xaawe Cabdi intaan la soo gaarin oo goolada meesha guriga jajabsan soos agteeda soos iyo inta u dhexeeda ahayd Xaawe Cabdi soos meesha isbitaalka soos la leeyahay anuu soos hortii saas meeshaan kasoo baxnay meesha anaga gaariga meesha u tagnay gaarigu wuu dhaafay soo cararay meeshaan aan ugu dhaafay gaari kale oo ina tareeya ku rumoor ah hortii socday gaarigii markuu saa usii dhaafay gaarigii waxaan aragnay oo macnaha oo biibaay niyo dadka macnaha badi markii hore dhaawac aan saarnayn dhimashada 8 kama yareen markii gaari cadaad madiin loo isticmaalin loo saaray 8 kulli 8 qof oo ujeeday naag dhaxda ka go'an oo arkay dadkaadu waa badi waa ka go'an. Isbitaalkan aad kala hadlayo waxaa gud la soo gaarsiiyey ilaa 12 ruux, hal qof ayaa dhintay, 12 waa dhaawac. Isbitaalada kale ee Xambarna waxaa loo qaaday dad dhintay iyo sidoo kale dad dhaawacmay inkastoo tirada dadkaasi aynan xaqiijin karin. Qaar ka mid ah ehelada dadkii wax ku soo noqday qaraxaasi oo aan kula kulanay isbitaalka Zamzam ayaa inagu sheekeeyey qaraxa iyo weliba saameynta dadkooda uu ku yeeshay qaraxaasi. Maadan oo geeray ehelkayga waa wax waalid u ahay Kaltuum meedkeeda la waayisheen waalidaan u ahay Faacumuro eedadey waay Nasra Maxamuud walaashay waa gabartayda iska dhaeedaan u ahay meeqa ay tan kala meeqa lix ruux waa nolosha mulugahay nolol mulugahay nolol ii geer wax lagu haayo male wax ehelkayna ee waay wax meeshaan tuban ehel ii wixii dhalay ii wixii waalid ee waay haa nolol geer kulul iyo xanuun xoog lahaana haayo caruur waalidiintood macal caruurtiisa oo dushada saarnayta waa la la'yahay haa nololna ma ku hayna geerina ma ku hayna geeridaas ku leelaa maanta nahayso xanuun ku leelaan maanta nahaayo haddii musubitiin waa kan haddii waxna waxays meeshii noo doo wax noo fidiyaysiin wadanka wax noo qabta dad muslimiin ay dad masaakiin aan nahay waxayna loo sheegay in ay ku jiraan dad isku qoys ahaa oo ka yimid deegaanka Jambaluul una socday tacsi. Darawalkii waday gaariga ayaa inoo sheegay in gaariga uu ka soo raray Abgooye isla markaana uu ku sii jeeday magaalada Muqdisho balse qaraxa uu ku haleelay inta u dhaxaysa soos iyo sidoo kale isbitaalka Xaawe Cabdi. Abu Baarig wuxuu kasoo baxay Afgooye wuxuuna u socday Xamar 18 qof noo saarnayd qadir aanu ku dhacday waa kaasada halka qaraxa ku dhacay dadka
قولت كسوس قولت كسوس قولت كسوس ونقول خمسة والله أبو مشي كرتاس لكن ده لما شو يجري ته واحد انتي واحد نور لما شي يجري أبو وكذا نيو أنا الحمد لله ووفي أنا دتك أنت أنا واحد جاري وفي أنا أبو واحد شيء قدم دكاتير تا إسبيتال كزمزم أيا يجوا حيلة تعالين لو عيد السوق جرسي هلكن وحنا ما ده عافيمات كا وربهن تا وفاين كسيه لو عيد هلكن السوق جرسي يسيلا أيولة تعالين مجيء عبد الكريم محمود كاهي تصر عبد الكريم محمود كاهي وقال قال إسبيتال كزمزم على شيء فيها ما أنت تاريخ تاي توني أفر بيش اللي بيتونات جماعة كوبا كانت هاي وعن الله كان كوي تبان دعوة يا هل عنو قدم شاه إن الماء يري يرقارة والدين تود لله هي قارن أولى هلاي الحمد لله لا وعيد هاي كوب أدرن أو نب بدر وسوق جاري أكا وعاو واي سقدر كود والله بيه توقف هلا بشاه كجروا أكا إن لا وعيد كل وعوب بندان إمرجنس فدنا عن واحد حاليني إن واحد بعثان مرجرت هذا هل عنو قد انت ميدا وعدي سل الله هاي أنا جيف أنت كل عدود ويجو قال قار روان مغلي إذا كان ده بس صارنا ومين فقر هذا هاي قار روح على قاعد صار له عمر لو يجي تون انت لك يعني ذكر يا أحمد موسى تي في قشبة الله على شبيها